أما تنتين بسم الله الحمد لله ثم صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد أولا وحالك السلام قيوب بدنو بسوق بنا يا مسؤولين تكل الدوان هل كان فرضوا يقول ريان هل بعنا ذا هير فدرال هل بعنا ذا هير استيت أي بكين ما حكمت هاي قدوم يا قبل كشف الله ده هوسة أرنت عاوة نقل السوق يبقى لي فريتانكا حرونتا دقمة كاران وعن فيلا يا عاوة حوقع مصير أيان كدر همي يا نور إنه ساكر لك دولا رجينا إن شبه لدو هوسة قدوم يكو حقايا ندا حقايا قوت يأرور كاوينكا يمسؤولين تاهير دقمو يهير قبل انتبا يهال كان فردو أرورينا وينكا دقمة كاران لما أنت وحاد الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحان آدي آد أنو ما هاد علينا دلال كان يقول رحضة بلان يارو مر كان كم وغضو عاو قوبة أن جوبنو يما أنت عندك حدقين فرق أول حيو cid kasto oo degmadii kaaran xarunteeda taqiinay ayaa runtii dareenkaasi ayaa ka hadli karto waxaan rajaynaynaa waxaan maqli jiray shirib dhahayay karboone mugdi waa uu ka kaaraana adka waa uu kayd marka kaydnimadii kaaran caawa ayay halkan ka muuqataa waa sidii laga dhawaajiyey waxay isu beddeshay meeshaani aan ka baqaa hay-adaha dowladda heer federaal wasaaradaha inay yidhaahdaan ma meeshaan xafiis nagala siiyo laakiin abdirkaaraan ay soo marti doonaan marka shirkadii dhisteyna si gaaraan ugu mahadcelinaynaa hay-addii garabka naga siisay iyadana waxaan leenaa waa maadsan tahay agaasinkii xilligaasi shaqadaasi ka qabtay isagana waa u mahadcelinaynaa cid kastoo naga hor gacan ka geysatay iyo naga dibna ka geysan doontana waxaan leenaa waa mahadsantihiin intaa kadib waa runtii waa jeclayn inaan intaa idinla bilaabanaan idinla dhammaysanno laakiin howlo kale oo culus ayaana sugaayo arrinkaas ayaan si deg deg ugu baxaynaa dal ninkiisaa dhisayaan anigu aaminsanahay dal ninkiisaa quruxsado marka waxaan rabnaa inaan dalkayna horumarkiisa iyo dhismadiisa iyo qurxintiisaba doorkeeda inay annagu aan qaadanno arrinkaas asiga ah waan bilownay hadda degmada kaaraan si gaar ah markaan dhahno shaaricii jamhuuriya oo aan maalin dhowo dhagax dhigaynay iyo waddadan hadda uu ka dhawaajinayo jiro halkan ka bilaabato ilaa iyo tagtoor liido iyo dhammaystirka waddada kadare intaba waxay sugaysaa gacanka geysashada reer kaaraan waxaan rabnaa isku tashi degmooyinkii gobolka banaadir hadda waxay maro waayaan degmo kastaba inay tidhaahdo war diyaarane jid hebelna oo dhagax dhig ayay maro waayaan ilaa iyo 4 iyo 10 waddo ayaa la marayaa oo dhagax la dhigay qaarkoodna ay dhammaadeen qaarkoodna ay hadda socdaan qaarkoodna ay hakiyeen roobabkii bilowday ay hakiyeen ayaan maro haynaa taasina waa guul usooyata ummadda soomaaliyeed iyo garwaaqsashada ay garwaaqsadeen inaan jeebkooda iyo dhu iyo dalkooda iyo dadkooda in laystuso inaan laga maarmaan inay tahay marka waxaan rabnaa reer kaaraan doorkooda inay qaataan inay waddooyinkooda quruxsadaan inay nadiifsadaan inay suuqooda quruxsadaan inay degmadooda quruxsadaan waa lagaa maarmaan cid kastana inay horteeda quruxsato waa lagaa maarmaan haddii kale waxa waaye waxay wakaynaysaa haddii aan maaragtay cid walbaysan xul iska saarin oo keliya lugaha leeya dadka markaas maamulka ah culaysku waa badanayaa taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno halkaas waxaan rabaa inoo rabaa caawurtinaan inaan uga faa'iidaysto ay joogaan siyaasiyiintii dhallinyaradii
dhaqankii haweenkii indheergaradka caawa halkan uu fadhiyo magaalada muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in ilaahay uu nagu ciqaabo kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasaadinayo iyo wiilasha yaryarka ah ee fasaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan waad arkaysiin social media waxyaabaha lasoo dhigaayo gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa ilaahayna waatow ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha waatow leeyahay fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira cadaab aliima oo xanuujay leyn addunya aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo marka munkar hadduu lacad la dhaco waxaa laysku ogahay in almiina la qariyo la asturo laakiin munkar lala hijreynaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo anshax xumo waa cid aqbali kartana ma jirto waxaad arkaysaa gabar inta makaroofan qaadato intay makaroofan qaadato anshax xumadeeda rag inta loo istaagta dhahayso waxaasi ma xibinta noocaasi ma taqaanaa ay leedahay iyadoo og waxa loogu jawaabayo waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho waxayeysiyeynaayo xayeysiyeyn samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo munguuriyo waddamada gaalada ama gaalo okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada muqdisho rabaa in lagu dabaqo ma aqbali karayno waana ka soo horjeednaa waana la dagaalamaynaa mana ogola dowladda iyo dalka in dadkaanba in anshaaxa dadka looga dheelo waxa lagu ciyaaraa waa gabadhaydii waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo korayay oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihin haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay dadaa guryo u karaystay arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii ilaah yidhaahdo haddii kale haddii cid ka hal qof lagu hadleeyo wax qabsoo maaya ma jirto hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbirahay ku qabtaan maxaa yeelay wax la aqbali kara ma laha waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalamay ayaan kuwa yuutoobyada waxaasoo dhigaayo aan la dagaalami doonaa waana raadinaynaa waana baadigoobaynaa haddii ilaah yidhaahdo waana soo helaynaa waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda waayo waxaan u naxayno waa wiilkaada iyo wiilkayna waxaan u naxayno aan u wada naxno haddii kale maalinaan maanta inaan ka shalay doonaa ilaahayna waxau leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabad aydiikum musiibo kuma dhacdo ummadi ilaa gacantooda tay ku kasbadeen unbaa ku dhacdaa la leeyahay marka haddii oo anshax xumada caadi agtayna ka noqoto oo mukhaadaraadka agtayna caadi ka noqdo oo maaragtay munkarka iyo zinada agtayna caadi ay ka noqdaan wax walba agtayna caadi ay ka noqonayaan ciqaabteedana annagaa la kulmayno marka insha allah arrintaas waxaan rabaa haddii ilaah yidhaahdo inaan iska kaashanno waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo degmadan caawa say u ifaysay u qurxoon tahay dadkeeda u ifaayaan u qurxoon yihiin ayaan rabnaa inaan sii joogtayno horenaan u soconno degmooyinka kalena waa dareemayaa degmooyin badan gudoomiyaasho halkaas fadhiyaan caawa faruurtay qaniino haayaan marka waa rajaynayaa degmadii yaqshiyaa degmooyinka u haysata beriyo dhowaad laakiin dakaarana xoogaa asoo barejeyhayso marka waa mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu